ايلين كنتي قدودي وابحثي اي جو صوصات ما او غورما مركز بحثي ما اوغدان انكي كنتي غورما بحثي مركي اني دولك لو جيداد بحثي سما مسي دغودي انا كنتي وابحثي اوغادينا قادن اي اجورانا قادن لا او سو كل لور مدينين اي سو اي نفتودو دور كما جينا marka waxa wayna xidda ida ninka loo dhiibay hata ma koosa maleen ninka loo dhiibay weerar la dhah waa bagga loo saari moogi xid ogaadeen anaga aan culaysan ajuraan aan culaysan waxa dhibkan hasha idana cabaade iyo idana geel cun idana cabaade fay iyo dagoodi kala kulli uga cabaada oo oo dagoodi oo keti waa tagay oo ale war keti markaas tagay ma dhaweyn hadda intay ku ogeyn keetiga asaga ayo ayga anay ay dhulka ugu rideen oo nahay ya intay ugu tageen way aniga ilaahay baa garab galay kootiniga wixii baa ku guuleysanay dawladdu waa soo celin soo ma dawladdu ay dagoodaha sheegan yahay hayad ma nin dagoodi ahay mis nin kale ahay qabiilada kale aan la eedino nin dagoodi ayaa haya keetiga oo na reer wajeer oo dhan ay jecel yihiin ninka asagay markaa mar shuruq kiraha lagu sii aanu la garineyn ya sabaan u dhageystaya dad aan la garineyn dad guri aan wajeer ku qabin oo markay imaadaan ba lodging saxana anigu anima lodging saxda wajeer markaan imaad gurigeey goorba la dhis laambiibtan ka hor aad gurigeey aad dhisnay soo ma sad soo socotiin inkasoo qaarkiin maaragtay iridi linka celiya moogtay waxaan waa madaxweyne idinka guriga huuru lama geli kara samaha askar koofi guduud aad taagan samaha marka waa sidii oo kale taaniga inuu huuru ki dhogoonahay samaha